qaar kamida odayaasha iyo dhalinyarada magaalada Berbera ayaa ka hadlay xadhiga Suldaan Cali Salebaan oo maalmihii ugu dambeeyay ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa oo xilliga loo gudbiyay jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Odayaashan iyo dhalinyaradan oo hadalka u kala dambeeyay ayaa tilmaamay inuu suldaankaasi ahaa suldaan dhaqan shirka iyo arrimaha u wadeena ahaayeen shir dhaqan oo ay reerkiisu lahaayeen. Waxay xukuumadda Soomaaliland iyo hay'adaha amniga iyo sharcigaba u soo jeediyeen in xurriyadiisa loo soo celiyo suldaankaasi. Odayaashii reerka gobolka Saaxil, waxaan cod dheer kaga hadlaynaa suldaanka xaqdarada ku xidhan muddada horena looga hadlay. Suldaanka in degdeg xurriyadiisa loogu sii daayo. Waxaan leenahay wasiir warar cadde. Wasiir Soomaaliland waa beelo isu yimi. Isaadinta la xidho dadkii nabadgelyada amniga ka shaqeynayna xaaraan weeyaan. Suldaankaasi haduu ku xidhan yahay adiga amniga iyo haddaana degdeg xurriyadiisa uga faraha uga qaadin. Aad u leenahay oo aad kor ugu qaadaynaa oo na kalifay maalinta Jimcaha ee maalinta cibaadada suldaanka xaqdarada ku xidhan xaqdiisa xurriyadiisa loo soo celiyo oo faraha laga qaado. Haddii dowladdu sii dayn weydo dee ujeedda kale leeyahay ka sheekayn doontaa. Hadalka dheereyn maayo waxaan leeyahay degdeg Suldaan Cali Salebaan xurriyadiisi ha loogu soo celiyo xaqdarro shalle jeelka lagu geeyey ha la soo daayaan leh. Oo ma aanu garan lahayn meel alle meel ku xidhan yahay. Xukuumadda maanta jirta waxay caado ka dhigatay sidii siyaad barreyn qof suldaana la iskala duulo ama qof sharaf leh ama qof siyaasiya oo meel alle meel ku xidhan yahay. Isagii suldaankii caruurtiisu hore isuma hayaan imika. Waxaan xukuumadda ka codsanaynaa in ay sharaftiisi ku soo celiso xadhigga ka xidhanna marka suldaan Cali Salebaan loo sii daayo buu furmaya hadday wax sii xidhaan ugu noonu sii xidhin. Waxaan u cambaaraynaynaa xadhigga suldaan Cali Salebaan oo sifo sharciya loo marin. Waxaan xukuumadda u sheegaynaa ama ha kala weynaato ama ha kala yaraato in suldaanka xurriyadiisii si sharci si degdeg ah ugu soo celiso. Haddii kolba qof meel isaga xidho oo halkii la doonay lagu rito waa ama la soo dayi waayo jeelal iyo dee saldhigii laysu yeesho aan sifo sharciya laysu soo marayn. Tinimbonin buu meel ku xidhan doona. Soomaaliland waa beelo isu tagay. Haddii si degdeg ah dhaqsaa loo soo dayi waayo qaar kale ma xidhi doona. Suldaanka waxaan u dooranayno inuu na shiriyo, inuu deetna beelaha shiriyo, inuu shirka u qabto oo dem wixii dabtaa dambi ku jirin deetna ugu shiriyo. Xaq buu leeyahay inuu shiriyo beeshiisa deetna shir ugu baabo uu kaha ugu yeedho shir nabadeed. Suldaanka haddii deetna dambi lagu haysana lagu qaado haddii kale xorriyadiisa la xidhiyo. Waxaa la alaab saacadda ku xidhan aan garanay si ka sharci aan loo soo maray adaanana aanan garanay meel ku xidhan. Waxaan ka cabsanaa dowladda si dhaqsaan loo soo celiyo suldaanka jeedisi. Anigu waxaan ahay malaaqii gobolkan Saaxib, anigoo ku hadlaya afka odayaasha, afka malaaqiyada, afka salaadiinta. Suldaanku waxa weeye hawl baa ku baxday, ma aha nin iska yimi oo haddii alaba ku rooyahay haddii alaba ku rooyahay sidii dowla laga yeeli karo. Waa nin ay hawlu ku baxday oo la doortay oo dadweyne haddii alaba ku rooyahay usugayo. Soomaalilandna waa beelay siini beeshan gobolka Saaxil waa hoggaankeedii weeyaa saacadan. Annaga iyo dowladdana isagaa noo dhexeeyey, isaga ayaa noo dhexeeyey. Haddii aan iminka xorriyadiisii lagu soo celin arrintaa waanu ka jawaabaynaa, si cadna waanu uga jawaabaynaa. Waxaan u leenahay dowladdu si degdega faraha uga qaado, sida ugu dhaqsaha badan le faraha uga qaado. Haddii arrintaa la waayo maaha in yaroo la iska xidhi karo oo la iska geyn karo jeel. Waxa weeyaan qofka wuu geli karaa suldaanku dembi, laakiin wax dembi aho wato sharci aho loo soo maray ma jirto. Suldaanku wuxuu leeyahay yeer muu leeyahay waa loo yeeri karaa, wixii uu galay waa loo odhan karaa waxaad gashay. Anagu ma hayno wax dembi aho galay. Sidaa daraaddeed waxaan u leenahay si degdega faraha looga qaado. Haddaa shirkaa baxasaaf qaba mid ka yidhaa waxa ayaan daraa in nin madaxa wasiir uuraa heerka ibnu shir bay qabsanaya wardee qoryaalay ku qabsanaya heer cid kalena ma qabsan karto. Taasirada waa mid caruurta iyo dumarkan kaa yeelay haddaa quraadigana wax ku siiyo adiguna waxaa samaysan mayst taana mid aasaan ka leh. Waxaan nin badan ku celcelinayay haddii la sii dayn waayo xorriyadiisana loo soo celin waayo suldaan Cali Salebaan. Mubaarak Nereg, Star TV, Berbera.